كلن تور اكسن ضوض يلا ومرك لي برامج كاني فنا قاين تاورك ور بحنا دين عبد المسيد عالم كودن ضوض يلا قد بدا كم قد دونتان ورك انه وحو وين مدحوينها دلك امريكانكا يا مدحوينها دلك تركيغا او كو ود هادلي ان اي كرايبسدان قنتالها باتريوتكا العلمدي ايغنا دلكاسي امريكانكا ايدو مدحوينها دلك تركيغو كدواجيه انو دونايو قرشو دونايو انو اسو هيستو لبدا قنتالا دين عبد الدفاع اي ادونكا او هورمرسان يو ارينتاس او تفاصيل ديراد ايدكا يا ضوض يلا امريكانكا او مركي او ريسي كو دواقاي انو دونايو ان سعود عربيا او شروط kaga saxayxo hadii ay doonayaan inay u dhisaan habka markaas loo yaqaano ama awooda dhinaca tabarta nuclearka laga dhalin karo shuruudda iyo waxay tahay oo tafasiil ka bixinaya wasiirka ama xogayaha tabarta ee dalka Mareykan xubnihii Taliban ee ka carooday ama ka baxay shirki burburay ee qadar oo iska hadriyay dalka Russia iyo magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi sidoo kale waa kuma hoggaamiyaha adduunka ugu fureysan ayadoo taasna oo tafasiil ka bixis markaan u sifeeyay mid ka mid ah hoggaamiyaha kale caalamka labadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan waa 14 September 2019 قال يا توم مركل يا برامج كاني فرقين تدريدة وربحنا لنا عبد الوسيد عالم كردن ضوض يلا سيدو كرنا ما دام عطس يفر بدن ضدك الصوماليات ودنيين الصوماليات إن قعد صدق إن برامج كل مر وككلا جوج أنا إسقوا دمايسترن يا سيدو كرنا ضوض دون تان أو أتقول ضوض دون تان قط بدن دمي يا برامج كسد حاد ينقط دونا إسقوا دمايسترن إقبلوا إلى يا دمات عن كل شيء قورك وربحنا لنا عبد الوسيد سمع كنا كوب لعبة كمان كن أوقف أيها كور تيجي استمر كنا دافعي جوان أيدون السهية بيلجيت لو يقان فونتيشن مركز يكودون سين ay ku siiso bilad ama ay ku siiso markaasi mid ka mid ah biladaheeda iyo bilad sharafta ama shahaadada sharafta ay ku siiyaan dadka xuquuqda aadanaha iyo waliba bilaadnimada wax ka qabta raisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi hay'adda loo yaqaan Gates Foundation ayaa waxa ay horay u sheegtay in ay si doonto ayaa la abaalmarinta ama bilada abaalmarinta ee caalamiga ah ee u leeyahay maalqabeenka dalka reer America kaasoo ay sheegeen in si doona raisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi sabta Allah xiliyada ayay ilaahay faya dhowrka dalka Hindiya oo wax ka qabtay arinta ayaa daba socotay kadib markii xisbigiisa ka kan ee markaasii loo yaqaan eridayaasha muslimiinta ee Bharata Janata Party hoggaamiyahooda Swachi Bharata Abhiyan uu horay u sheegay in uu guuleystay ama kastamkan uu ku dhawaaqay qorshihii loo yaqaan Clean India Mission qorshahaas oo ahaa hawlgalka nadiifinta Hindiya ayaa la sheegay in malaayiin musqul ah looga dhisay ama laga dhisay gudahan dalkaasi Hindiya oo lagu yareeyay ayaa nadaafadradii iyo wasaqdii ka turneed oo dalka Hindiya uu caan ku ahaa si kastaba ha noqoto qoraal ay saxeen 100,000 oo qof oo dad ah oo dunida dacalada kale jooga sida markaan ay horkacayaan loo yaro ama qareenno sidoo kale horkacayaan xubna uu markaas wasiirro noqday oo caalamka kala socda iyo dad wax kas ah ayaa la sheegay in qorshahaasi uu yahay mid markaas ceebeenaya ama caaya ayaa la yiri waxa loo yaqaan Gates Foundation oo ah shirkad qaybta hay'adasi ama ninka malqabeenka ee shirkadda Microsoft ee aasaasay ee markaas ceebeenaya ayaa la yiri maalki iyo magaciisa iyo waliba markaas isaga iyo haaskiisa warqad ayaa horay waxa lagu magacaabay ama korka lagu qoray markii malaayiinta qof boqolaalka qof kumanaanka qof ay saxayeen waxa lagu saxay Bill Gates iyo haaskiisa Melinda Gates waxaana loo sheegay in dhaqan kasta oo noocaas ay u soo biyaan ama go'aan kasta oo noocaas uu ceeb weyn ku noqon doono haddii nada moodi ayaa la daala dhacay ceebeyn xoogan mid ka mid ah afayeenada dadka soo abaabulay arinta Arjun Sethi ayaa bartiisa Twitter-ka wuxuu ku soo qoray hadii markeesi la sharfo ayuu yiri ama sharfid kasta la sharfo ayuu yiri Mr. Modi in ay tahay ayuu yiri ceebeyn loo geystay iyo ay lacay ayuu aqliga dadka iyo sidoo kale dadka xuquuqda insaanka u dagaalama waxa uu ku naanaysay in uu yahay gowracihi Gujarat arintan ayaa loola jeedaa inuu wasiirki arrimaha gudaha ee dalkaasi ahaa sanadkii 2002 markii muslimiinta faraha badan lagu leeyay gobolka Gujarat isagoo markaas la sheegay in kumanaan kun oo muslimiin halkaas lagu dilay oo isagu ka dameeyay sidoo kale wuxuu ahaa wasiirki arrimaha gudaha ee gobolkaasi galbeedka ku yaala ee dalka Hindiya Gujarat la yiraahdo waxa ay maxkamaddu tuurtay in uu dambi galay sanadkii 2004 ayadoo markana uu isku sharaxay raisul wasaaraha noqdo 2014 wuxuuna ka mannuucnaa inuu soo galo dalka Mareykanka iyadoo axdiga loo yaqaan International Religious Freedom Act ee dalka Mareykanka ka jira ee ah in dadka masuuliyiinta dadka u dhibaateeya diintooda aan Mareykanka la soo gelin waxaana loo diiday inuu soo galo dalka Mareykanka 2005 balse waxa arrintaas ay si automatic ah ay u laalantay kadib markii uu helay markaas xasaanada ugu weyn ee madaxtinimada dalkaas Hindiya ee raisul wasaaraha noqday 2014 halka dadka soo taan wararkii ugu dambeeyay warbixinta Cabdi Masiyad caalamka oo dadasho qiimaha leh danjiraha Soomaaliya ay u soo magacowday ama dawladda federaalka Soomaaliya u soo magacowday magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka danjiri Cali Sharif Ahmed ayaa waraaqihii markeesii aqoonsiga laga gudoomiyay.
ama nuqul kamida waraaqii aqoonsiga laga gudoomay inkasta oo ay tan ka dhigan tahay in ay noqon karto in uu safiirku shaqadiisa si qabsan karo tan iyo inta si rasmi ah looga gudoomi doono waraaqa iyo waxaan la kala kaseynin in dawladda Mareykanka ay ugu tala gashay inay markaas sirkaal hoose oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda uu waraaqaha ka gudoomo safiirka oo markaas sharciyan inta badan uu waraaqaha ka gudoomi karo madaxweynaha ama hadii la waayo wasiirka arrimaha dibadda danjira Cali Sharif ayaa nuqul ka mid ah waraaqiisa aqoonsiga waxa gudoontay ku xigeenka madaxa protokoolka u qaabilsan wasaaradda ama waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mary E. Kate Fisher taasoo ku qaabshay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka Mr. Cali ayaa horey waxa uu soo ahaa diplomaasi dalka ee wuxuu uga soo ahaa dalalka Faransiiska iyo Ethiopia waxaana haatan uu bedelaya oo noqonaya dhe safiirkii ku xigay kadib markii ay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ay safiir laanahayd tan iyo intii loo magacaabay safiirkii halkaas joogay wasiirka arrimaha dibadda Danjir Axmed Cisa Cawad ayadoo sidoo kale ay ahayd markaas uu noqonayo safiirkii saddexaad ama kii afraad ee loo magacaabo dalka Mareykanka tan iyo intii uu burburka xoogan uga dhigay ka dhacay madawladii ku meel gaarka ay soo qabtay Umar Cabdi Rashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa waraaqaha qoysiga ka gudbay markii loo soo magacaabay madaxweynaha hore ee Mareykanka Barack Obama ayadoo markii wasaaraha laga dhigayna uu bedelay markaas Axmed Cisa Cawad oo asagana Mr. Obama isla waqtigaas waraaqaha ka gudbay lama garan doonaa in Mareykanku ay markaas ay saa ay ugu aqoonsadeen markaana waraaqaha cidda ka gudoomi doonin iyo in markaas ay dib markaas hadana waraaqaha qaybta kale laga gudoomi doono safiirka waxaan aleenahay safiirku soo dhawow dalka Mareykanka ugu dambeyn ku suqna wararka warbaahinta dhinaca dunyada wari war waaweyn iyo cala xoogan ayaa ino soo socda wada shaqeynaha leh iyo qodobo waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa oo isaguna oo markii ugu horeysay ka dhawaajiyay arin la yaab leh arintan ayaa markaas waxa muujinaysa arrimaha dhinaca siyaasadda iska gudbinaya ee caalamka iyo sida dalalka caalamka ama madaxda qaar ka ay u rogaan markaas shaxda dhinaca siyaasadda ayadoo hore ay roogeen in Mareykanka iyo dalkaasi Turkiga ay isku cun duubnaayeen kolka ay timaado iibsashada Turkiga ee gantaalaha markaas isaga weyn loo jantay ee S-400 loo yaqaan iyo dalka Russia ay soo saarto ayaa waxa la sheegay in haatan uu leeyahay Mr. Erdogan waxa uu doonayaa inuu isku wada liso isla markaana isku wada maalo oo uu sheegay inuu doonayo in uu sidoo kale gantaalaha la calmaday ee ayaguna aan ka dhicin kuwaas ee Patriot kale yiraahdeen dalkaasi Mareykanka hase yeeshee ka qiima qaalisan uu doonayo ayagana inuu qabsado inkastoo qadiyadu ay weegtahay in ay tahay sheekadu inuu iscunsiinayo arintu waxay dhacday kadib markii ay khadka telefoonka ku wada hadlay labada hoggaamiye xalay goordame ayadoo la sheegay in ay isla soo qaadeen arinta waxa ay noqotay arintu arin la yaab leh madaxweynaha dalka Turkiga ayaa arinta horta ka dhawaajiyay wuxuuna yiri wax dhibaato ama laha ayuu yiri inkastoo shaxnada oo aanu helo oo ka tirsan gantaalaha S-400 haddana waxaanu sameyn karnaa ayuu yiri inaanu ka eebsanno qayb kamida ama xirmooyin kamida gantaalaha Patriotska ee dalkaasi ee dalkiinu u suubiyo ayuu khadka telefoonka ugu sheegay sida ay soo xigatay wakaaladda wararka Reuters oo sheegtay inay ka soo xigatay saraakiisha aqalka madaxtooyada magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga kadibna waxa aan ku uri ayuu yiri laakiin waxa jiri doonta ayuu yiri shuruudo aanu ay ugu yarihiin ugu yaraan in aad sameeyaan qiimo dhimista ay sameeyeen raashko kale ama ay ku kacaan qiimaha ku raashko ay ku kacay laajiga saas ayaa suuragal in aanu iibsano ayuu yiri kadib waxaanu sameyn karnaa suurtagalnimo ah in aan is cunsino labada qalab ayuu yiri Mr. Erdogan oo khadka telefoonkiisa wixii dhaxmaray laga soo xiginayay kolkii ay saraakiishi la joogtay ay la hadleen wakaaladda wararka Reuters waxaa la sheegay in Mr. Trump uu arinta la anfariyay isla markaana ay la yaab ku noqotay wuxuu ku yiri ma ka daacadba kadibna waxaan ku yiri ayuu yiri Mr. Erdogan ha way iga daacad waxaan arinta ku wada dhameysan doonaa isla markaana si weyn uga wada hadli doonaa shirka toddobaadka dambe ee shirka golaha guud ee qaramada midoobay caalamka madaxdooda isugu imaan doonta magaalada New York oo uu sheegay inay shir duceed wada yeelan doonaan kolka aynu ta arinta ku kulanno ama goobta ku kulanno ayaynu dhameyn doonaa ayuu yiri arinta inta ka hadhay dalka Turkiga ayaa u muuqday hoggaamiyahooda inuu ciyaarayo kaad dhinaca siyaasadda taasoo haatan uu doonayo si uu u helo diyaaradaha S-35 in uu markaas gato gantaalaha The Patriot Trump oo isagu dhaqaaleyahan ah samarkaana ah nin ganacsada ah oo aad u jecel dhinaca dhaqaalaha iyo lacagta ayaa waxa ay u muuqataa arinta inay tahay arin uu doonayo inuu ku soo dabto Mr. Erdogan oo uu doonayo inuu 400 diyaaradood ee S-35 ka hawo diyaaradaha markaas raadarka ka baxsada ee sidoo kale dabaysha ka dheereeya inuu la soo wareego samarkaana uu iswada cunsiyo horeyse waxa ay dawladda dalkaasi u sheegtay Russia inaysan wax shuruudo ku xirin hadii uu dalkaasi doonayo inuu sameeyo cid kasta oo heshiis ku kula galayo
arrimaha ama gantaalahaasi sidoo kale waxa la sheegay in arrimaha ay ka wada hadleen ay ka mid tahay labada hoggaamiye arinta dalkaasi Suuriya iyo sidoo kale dagaalka xirxiraha ah ee halkaas ka soconaya ee dawladda dalka Raashiya iyo Suuriya xukuumadeedu ay ku hayaan dadka sidoo kale waxa la sheegay in ay isla soo qaadeen ama dhanka kale isla soo qaadeen kooxda PKK ee dagaalka culus ay kula jirtay dawladdiisu iyo sidoo kale kooxda ay cilaaqaadka dhow leeyihiin reer Suuriya People's Protection Units ee leeyahay YPG kuwaas oo hub culus u siiyay Mareykanka waxaana uu dareenkiisa la wadaagay Mr. Erdogan Mr. Trump oo u sheegay inuu san raali ka ahayn dalkiisa si socoshada galaangalka Mareykanka ee kooxda YPG oo uu arkaan kuwo wax qarbuda oo markaas si dareen wax u gabagabeey doona sidoo kale asagoo shirtay ama goobta la yiraahdo Bosphorus ee ku taala markaas Mareykanka xarunta ku taala markaas magaalada Istanbul buundada ku taala asagoo shirtay dusheeda ku hayay Mr. Erdogan ayuu habeenimadii xalay ahayd waxa uu sheegay in dawladdu ay san u dulqaadan doonin habdhaqan kasta oo YPG hub culus lagu sii doono halka aad kala socoto wararkii ugu dambeeyay daawada shaqeynaha leh caalamko dhan ee dalka Jarmalkana waxaa laga codsaday isla markaana lagu tirtirsiiyay in uusan haba yaraate uusan bixinaynin ama lagu eedeeyay inuusan bixinaynin lacag ku filan oo lagu badbaadin karo hor socodka dhaqaalahaasi iyada oo ay soo baxayo qaladaan ka soo baxaysa bangiga dhexe ee Yurub ee EC loo yaqaan markaasi European Central Bank oo ku saabsan in dhaqaalaha midowga Yurub uu liicayo laajiga ayaa la yiri dagaalka isku dildilayaan labada dal ee dhaqaalahoodu si uu ugu kala tirsan yahay Shiinaha iyo Mareykanka iyo ka bixitaanka Britain ee qaarada inteeda kale oo ayaduna far dheeraatay noqotay ayaa waxa ay sheegeen in dawladda dalka Jarmalka oo ayadu ah tan ugu tunka weyn dhinaca dhaqaalaha ee qaarada reer Yurub la doonayo inay lacag badan khasirto bangiga war qoraal uu soo saaray wuxuu ugu baaqay dawladda dalka Jarmalka in looga baahan yahay in ay kaabayaasha dhaqaalaha gudin kor qaadista ayaa la yiri ama maalgelinta waxyaalaha dadweynaha ka cuntada oo la jabiyo iyo sidoo kale in ay dadka taageeraan ay u diyaar garoobaan ayadoo uu soo socdo ayaa la yiri dhirbaaxooyin dhinaca dhaqaalaha oo midowga Yurub ku dhaca sidoo kalena dalka Faransiiska wasiirkooda maaliyadda ayaa ugu baaqay dalkaasi Jarmalka in wax ka qabto in dhaqaalaha ama lacagta yuqada ee dalalka reer Yurub badankood ay ku midaysan yihiin ay burburto ama ay leexdo ama ay qiimo jabto sidoo kalena wasiirka maaliyadda ee dhigisada ee dalkaasi Luxembourg ayaa asaguna waxa ninkeeda Pierre Grimbe ayaa waxa uu ugu baaqay dawladda dalkaasi Jarmalka in ay ciyaarto doorka ay ciyaari karto dhinaca dhaqaalaha Jarmalku waa dadka waa dalka ugu dhaqaalaha badan dalalka reer Yurub ama gaar ahaan midowga Yurub dalalka ku wada haray wuxuuna inta badan yahay markaasi toobada nafeed ee ku badbaadaan dalalkaasi reer Yurub isla markaana ay ku joojiyaan dhibaatooyinka markaas ay uga imaan kara dhinaca markaas dhaqaalaha ah Soomaaliya wasiirkeeda isgaarsiinta oo wafdi culus u hoggaaminayay ku sugan yihiin dalka Hungary magaalada Budapest ayaa sheegay in Soomaaliya ay guul weyn ka gaadhay ayaa la yiri dhinaca isgaarsiinta iyo waliba tiknoolajiyada engineer Cabdi Xasan ayaa sheegay in Soomaaliya ay guulal taaban karo ka soo weysay shirweynaha isgaarsiinta adduunka ee magaalada xarunta waa dalkaasi Hungary Budapest ka soconaya wasiirka waftigiisa ayaa waxa ay soo saareen war qoraal waxaana ka sheekeyeen shir ducadiyo kala duwan oo ay la yeesheen dalal iyo hay'ado caalami ah oo kala hadleen sidii loo horumarin lahaa isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliya kulanki ugu horeeyay ayay wasiirka iyo maareeyaha guud ee hay'adda isgaarsiinta Soomaaliya mudane Cabdi Sheekh waxay la yeesheen xogiyaha guud ee midowga isgaarsiinta caalamiga ah ee ITU Hulun Shaw iyo ku xigeenkiisa arrimaha horumarinta Mrs. Dorin ee Portland Martin iyagoo ka wada hadlay sidii loo qiimeyn lahaa waxyaalihii ka qabsomay qaraarkii caanka ahaa ee loo jiray 106 ee gaarka u ahaa taageerada Soomaaliya ee dhamaadkii sanadkii hore lagu ansixiyay shirweynaha ITU kaasoo markaasi lagu tirtirsinayay in ay si gaar ah Soomaaliya loola shaqeeyo wasiirka ayaa ka mahadceliyay kaalinta ITU ay ka geysatay diyaarinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda qaranka tababarkii ugu horeeyay ee ITU ay ku qabatay Soomaaliya 30 sano kadib iyo qorshayaasha kale ee haatan ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda iyo ITU wasiirka yuftigiisa ayaa sidoo kale la kulmay wasiirka xigeenka ganacsiga iyo tiknoolajiyadda dalka Shiinaha Mr. Shin iyo wafdi uu hoggaaminayo iyagoo kala hadlay sidii dalka Shiinuhu gacan uga geysan lahaa dhismaha kaabayaasha ayaa la yiri markaas isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalkeen labada dhinac ayaa ku heshiiyay inay iska kaashadaan horumarinta tiknoolajiyadda sida kaabayaasha isgaarsiinta ay dawladuhu maalgeliyaan aqoonta tiknoolajiyadda ee dhalinyarada iyada oo loo sii marayo ayaa leen maxadka isgaarsiinta qaranka iyo sidii shirkadaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda labada dal ay u yeelan lahaayeen xiriir wada shaqeyn oo ballaaran dhinaca kale ITU ayaa si weyn u amaantay gulaha ay Soomaaliya labadii sano ee la soo dhaafay ka gaadhay dhinaca isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda gaar ahaan kaalinta dawladda dhinacyada sharciyada iyo siyaasadaha furfurnaanta iyagoo xusay in wixii ka dambeeyay 2017 in Soomaaliya ay noqotay dalka labaad ee ku yaal
جيسك أفريقيا إله شرع إسكارسينات هاي إسكارسينات هي سياسة قرن أدين عاد كنا ورتشي هذا يلا صدق كنا لكرنيج وذا شقين تي كلا ده حيسي دل كدينا ع ITU كدي مركي إلى سعودي حب النمادي الصومالي مدرسة سنة كدي به ITU وحيس جار روح صدقين وسير عشور ونقرن يوسير كيقول رجيء مدرسة حسنة وسكحت كسر قيم قال شروينها تاني مركي الصومالي كب حضي ساحضة سنة كوني سقال وسقاشين كودي تاسوس هالشيء إلا سيتشوك تيو أيالي قلها يوسير دوك جاري سعر ما إسكارسينتي يتكنولوجيات قيمت دمها ورقة وعلى النعدم لسيا داوضي.